ulaa'ika mucallimiinta qur'aanka, cadowgu waxay beegsanayaan waxa ugu horeeya inay madaarista qur'aanka ay sidaas ugu qabtaan kaamaro weyn oo toosh ku shidaan oo dacaayad ka bilaabaan si madaarista qur'aanku ay u baaba'do oo loo waayo. In la yidhaahdo madaarista ayaaba kufsigu ka yimaada qur'aanka lagu dhigo. Macallin baa la xiray, ardaa la xirayaa, hebel baa la xirayaa, kabiir baa la xirayaa, madarasa qur'aan baa la duubayaa, facebookyaa la soo dhigayaa, xaggaa la dhigahayaa. Weerarkan arkay sidoo hal jaanib ku socda oo waxaa hoteelada ka taagan aan la beegsanahayn oo laga hadlahayn oo la duubahayn, waxaa xeebaha daadsan oo cawradooda bannaanka taalla aan waxba laga odhanahayn ee madaraso qur'aan iyo macallin qur'aan lagula ordayo, kuwa iskuullada iyo jaamacadaha joogo akhlaaq wanaagsan aan ku joogin in badan oo ka mid ah aan waxba laga dhahahayn, meesha loo socdo waa inaad ogaataa in waalidku ay yidhaahdaan dugsiga qur'aankaaba la iska soo galay, ilmana u dirsan mahay, halkaasna ab caruur malaayiin gaaraysaa oo waagu markuu baryo kitaab ilaahay inay bartaan u dareeri lahaa guryaha lagu ceshado ayaguna markaa ay iskaa ka soo galaan. Ilaa madaarista haddii la baabi'iyo ummadda wax u harta male, diinkooda meesha laga baabi'in karo waa tiirkaa cus in laga dumiyo weyn u fiirso arrinkaa isaga ay waxa weeye. Waxaa lagu beegsanayaa dadkii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama, waxaa in kugu wanaagsan in kugu khayr badan qofka qur'aanka barta dadkana bara. Ummadda kaasa ugu wanaagsan, kii ugu wanaagsanaa ayaa cambaar loo yeelay. Maahan macnaheedu mucallimka qur'aanka dhiga, midka iskuulka dhiga, midka guriga jooga inay macsuumiin yihiin oo malaa'ig yihiin oo aysan waxba ka dhicin maaha. Bani aadam u fiirso, laakiin inay ka dhacday waxay u baahan tahay xaqiijin weyn iyo hawl u baahan. Waxa barnaamijta noocaasa loo kicinaya beryahan meel walba oo lala dhawaaqahayo, waxaa lala soo istaaga oo lasoo duwo lasoo bandhigay nin ku faraxsan oo odhanahaya gabadh yar oo shan jir ah ayaan anigu kufsaday ayadaana isoo doonatay, intaas oo ninna ay agdhooban yihiin oo waraysanayaan oo qosol ay la dhacahayaan ku qoslahayaan, isaguna leeyahay ayadaa doonsata ayada isoo doonato lasoo raasa meel baa lagu baahinay. Xumaantii ayaa waxaa loo sameeyey dad dhaqaale lagu siiyo oo lagu maalgeliyo oo ayagu afkooda kaga dhawaaqa waxaa inay amaba taqaana ka qayb qaateen ama ay arkeen ama ay sameeyeen ama yidhaahda waa laygu sameeyey, dad baa loo abuuray. Kabacdina waxaa loo ordayaa qaanuun in looga soo saaro socon waayey, hirgeli waayey, waqtigiisii dhammaaday, ilaahay ma soo celiye in dibba loo raadiyo xaalad kale. Ilaa dadku intay daalaan marka dambe ay yidhaahdaan waxay jidaynayaan ha jidayaan balaaya ku dhacdaa naga daaya in la gaadhsiiyo markaasna lagu socodsiiyo. Laakiin waxaan leenahay muslimiintu way feejigan yihiin, wayna fahmi karaan, meel kastayna ka oran karaan, diidnay diidnay ma doonayno qaanuun shaydaan. Kitaabka ilaahay baa inagu filan kun iyo kow jeer. Nebiga ducooyinkiisa waxaa ka mid ahaa allaahuma kfinii sharahum, ilaahu gaalada shartooda iga kaafi, shartooda allah naga kaafi. Waa inaa ilaahay tala saarannaa oo aana uleylka ilaahay aan barinaa awood iyo hub nawowi ah iyo qumbulad aan ku dhifanno iyo awood aan ugusi ku baabi'inno oga adkaanno, waxaan u haysannaa hubkeennu waa baryaha ilaahay iyo silaaxa ilaahay aan baryayno ayaa inagu filan kun iyo kow jir. Ilaahay shartooda inuu muslimiinta ka badbaadiyo, ilaahay waxa ay maleegayaan ilaahay ayaga inuu ku celiyo, qof kastoo inaga mid ah yuunan qayalsan inuu habeenkii soo kaco daqaa'iq ka mid ah waqtigiisa dalka iyo diinta iyo muslimiinta ilaahay inuu baryo. acdaa'u lislaam alyahuudu waalnasaara waman naxaa naxwahum, waxay ku tashadeen waddankan muslimka ah inay baabi'iyaan, dhaqaalihiisa inay baabi'iyaan, dadkiisa inay baabi'iyaan, diinkiisa inay baabi'iyaan. markaasi waxay adeegsadeen intaas oo nuuc oo kala duwan
oo loo adeegsanayo dalkan iyo dadkan in lagu baabi'iyo. Qabiil baa la iskugu diray wadada koobaad oo dowladnimadooda iyo jiritaankooda lagu baabi'in kara waxay noqotay in la yidhaahdo adigu waxaad tahay reer bani fulaan, adiguna reer bani fulaan baa tahay, see uga amar qaadatay reer bani fulaan, see buu kuu xukumayaa, dulmi buu kaa galay, xuduudkan baa leedahay, dhulkaagii buu ku xadgudbay, iska dhici, hubkiina waa kan, lacagtiina waa tan, idaacaddiina ka hadal waa tan. markaasay awooddii la rabay cadowgooda inay geliyaan ba iyagu isgeliyeen. waxay u fududaysay middaasi markay isbaabi'iyeen inay qaxaan dadkii muslimiintii inay dalkoodii iyo deegaankoodii ka qaxaan. bannaanka markay baylaha ku noqdeen ayay diyaarada ku daabuleen, qaxooti ka dhigeen, wax kastoo xun ay bareen, adduunyada daafaheeda kala geeyeen, dhaqankoodii iyo diinkoodii iyo midnimadoodii ay baabi'iyeen oo ay kala wareegeen ilaa in yaroo ilaahay u naxariistay mooyaane. wixii soo haray oo deegaankii aan ka tegina ku soo haray ayaa meeshooda loogu yimid. daysan qax ahayn see ka yeelnaa, daysan yurub iyo maraykan barrabin see ka yeelnaa, meeshooda aan ku kala qaybqaybinno, magacyo aan u kala yeelno, kabacdiina iscadaawad iyo colaad ha dhex taallo habeen iyo maalin, qawaaniin aan u jidayno kuwa meeshaan jooga ay ku dhaqmaan kitaabka ilaahay, sunnada nebiga ka soo horjeeda, dhaqanka suuban ka soo horjeeda, qawaaniin aan ku farad yeelno inay ku dhaqmaan. intaas ayaa malaayiin lacaga lagu bixinaya, maalinba waxaa loo soo dhiibayaa, loo soo korayaa mid ayagu ay barbaarsadeen oo ay nuujiyeen qurunkooda iyo xumaantooda, oo ayaga ka wakiil ah ayaa wakiil looga soo dhigina, loo soo dhiibay. haddii la hadlo laga qayliyo oo la yaa waxaanay wax dalkan iyo diintan anfacaya ma aha, diidnay haddii la yidhaahdana asbaabo kalaa loo raadi oo mar labaad. dadkan diinka ku dhegan xaggee ka soo baxaan? waxay ka soo baxaan dadkan dhaqan waxay leeyihiin adduunyada waddan le uu naadir yahay in la helo ay adag tahay, oo dhaqankaasi muxuu yahay? dadkan waxay dhaqan u leeyihiin madaaris qur'aan oo cunugu markuuba waxbarasho gaaraba qur'aan unbay geynayaan, xanaano geyn mayaan, kulleeji iskuul geyn mahayaan, dugsi qur'aan bay u dirayaan. qur'aanka markuu dhammeeyo iskuul bay geynayaan, jaamacad bay geynayaan, halkaas u dirayaan. waxay leeyihiin dadkani aas-aas culus oo culus oo culus oo ay ka dhaxleen aabbayaalka aabbayaalka aabbayaal, maalinta hadal uu baran karo hadli karo in qur'aanka ilaahay waxa ugu horeeya in la geeyo. markaasaa la yidhaahdaa mucallimkii qur'aanka baray wuxuu uga bedelan yahay macallimiinta kale ee iskuulka. waxaa la yidhahdaa waa mucallimkii afkiisa xaaraanta ka gooyey. saasuu caanku yahay. wuxuu laqinay qur'aankii, wuxuu baray hikaadii, qalbigiisii ayaa ilaahay qur'aankii dhigay, ilaahay baa ku ilaaliyey. markaasay waxay noqdeen caruurtii Soomaaliya, dhallinyaradii, ardadii, mid kasta kii isbaarada joogay ayaa qur'aankii akhrinayo yaqaan. haddii lagu wacdiyo loo fasiro markiiba ilaahay waa ku hanuuniyey subxaana watacaala. masaajidkiiba imaanayaan yaryarkii iyo waaweynkii, kulligood musxaf bay la soo wada baxahayaan. baynamaada arkaysay wadamada muslimiinta qof qur'aan akhrinahaya inuu yar yahay, saasaa loo fiirinaya. haddii la arka ilmo yaryar oo qur'aan akhrinaya waa lala yaabay. nin baa yimid beri halkaan aan fogeyn oo carab ah, daaris buu maray, masaajid buu maray, ardo badan buu waraysta dariiq taagan, wuu yaabay ninkaasi. wuxuu yihi midka dariiqa jooga qur'aanka waa yaqaana, midka mataqaana bajaajta wada qur'aanka waa yaqaana, midka masaajidka jooga waa yaqaana, madarasada waa yaqaana, iskuulka midka jooga waa yaqaana, waa dad wada qur'aan socda ah, yaynan macaanidiisa garan oo macaanidiisi wax yaqaanaa iska yar, laakiin intaana waxay tahay wax nimco weyn oo cadiima oo cadiima oo ilaahay uu ina siiyey oo aan haysano rasiida. walidaalika dadka ahlul qur'aanka ah ilaahay waa ilaaliya, ilaahay waa ku ilaaliya. waka nebigu tilmaamo sala allahu calayhi wasalam, qoom ma jiraan
kitaabka ilaahay akhrinahaya dhexdooda isku daraasaynahaya na raxmad baa daboolaysaa oo naxariistii baa ku soo degaysaa ma dad naxariis ilaahay ku soo degtay oo raxmad ilaahay dabooshay oo xasilooni ay ilaahay ku daboolay yaa argagixin karaya oo ka arka tiir buuba haystaa loo dhowaan karin qofkan baluu fursu